xilligii aan jaamacadda dhameeyay waxaa laga joogaa muddo 9 sano ah. Gabdhihii aniga ila ekaa kuwii iga yaryaraa kuwii aan wax isla baranay oo idil waa ay guursadeen. Laakiin aniga 9 sano ayaan joogaa aniga oo jaamacad dhameeyay. Walina ma helin wax i guursado oo nasiibkayga ah. Arintaasi waxay igu abuurtay walwal fara badan maadaama bulshadii iyo dadkii aan ku dhex noolaa ay iga dayn waayeen su'aalo aan jawaabtooda u haynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena soo dhawaad walaalayaal. haddii aad soo nabad kacday oo aad caafimaad qabto oo aad islaamnimo ku waabariisatay dheh alxamdulillaah ilaahoo noo ziyaadi nimcooyinka aadna siisay in badan oo annaga naga mid ah oo aan waxba dheereen oo aan waxba ka fadli badnayn ayaan maanta haysanin caafimaadka ayaan maanta haysanin nimcada islaamka alxamdulillaahi daa'iman wa abada ilaahoo noo ziyaadi nimcooyinka faraha badan eedna siisay ee aan la tira koobi karin intaan haysanin nasiib inta kadib walaalaha sharafta leh sidii caadi inoo ahayd baan isxasuusin salliga xabiibkeena Muhammad Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin. Waxaa jiro dad fara badan oo laga yaabo in ay qisada maanta isku qisan yihiin ama ay saameyn doonto ama xitaa garanayo qof qisadan oo kale ay haysato. Qisadeena maanta waxay ka mid tahay qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istighfaarta. waliba gabar oo guurkii ka soo daahay gabar wax baratay oo iskool dhameysay oo jaamacad dhameysay oo markii ay jaamacadda dhameysay kadibna muddo 9 sano ah joogtay oo aan guursanin oo gabdhihii iyada la ekaa oo idil ay guursadeen kuwii ka yaryaraa kuwii wax la baranayay intii ay dariska ahaayeen dhammaantood waa ay guursadeen ilaahayna awlaad ayuu siiyay. Gabadhan waxay noqotay gabadha keli ah ee xaafadooda da'daas ku gaartay ee 9 sano kadib xilliga ay jaamacadda dhameysay joogtay gurigeeda oo aan wali nasiibkeeda iyo calafkeeda helin. Waxay tiri aniga waxaan ahaa qof iska qanacsan oo qadarta Rabbi aaminsan laakiin dhibaatada ugu badan waxay iga imaanaysay dhanka bulshada oo qof walba wuxuu ileeyahay wali ma joogtaa wali ma guursanin miya ma guursatid heblaayo waa la guursaday midi kale waa la guursaday midi kale markii ay aroos jiro xaafadda ama qof aan qaraabanahay aroos uu jiro mushkiladu way igu sii badan jirtay waayo maalintaas oo idil aniga ayaa la hadalhaan jiray. Heer waxaan gaaray aan dadka ka dhunto oo aan jeclaysanin inaan qof bini'aadan arko waayo dadkii waxay noqdeen qofkii ku arkaba inuu guur un kala hadlo oo ku dhaho wali ma guursanin miya wali ma joogtaa yacni adiga waxa gacantaada kuma jiraan waa qadar Rabbi. Waxay tiri dadkii ayaan ka qaaday phobia dadkii ayaan nacay dadkii ayaan cuqdad u qaaday waxaan go'aansaday dadkii inaan ka dheeraado waxaan go'aansaday inaan qol ku jiro oo aan aroos aadin oo aan soo bixin oo aan adeeg doonin oo aan banaanka imaanin kaliya xilliga shaqadeeda aan baxo si tartiib ah oo aan guriga ku soo noqdo qofna aan la hadlin qof aan aqaan hadii uu wada halkaas ka soo socdo xataa waxaan gaaray ayay tir inaan wadada dartiis uga leexdo si uusan ii weydiinin su'aalahan i dhibay oo aan jawaabaha u haynin. Markii adiga wax aysan gacantaada ku jirin oo dadka ay ku weydiinayaan waa arin aad u dhib badan. Dadka qaar ayaa waxay sameeyaan qofka markuu guursanin wali ma guursanin inay ku dhibaan oo qofkii ay ku celceliyaan. Waxaa laga yaabaa qofkii waa uu guursaday in ilmihii ama uurkii uu ka soo daahay qofkii waxaa la leeyahay wali ma dhalin miya arintaas dadka wax weydiinayo ma dareensano dhibaatada ay leedahay laakiin dadka ay weydiinayaan waxay ku tahay xanuun waayo qofkan guurka gacmihiisa kuma jiraan awlaadana gacmihiisa kuma jiraan. Marka gabadhan waxay tiri waxaan gaaray heer qofaan aqaan haduu wadada halkaas ka soo socdo in aan wadadii ka leexdo si uusan ii salaamin uuna ii weydiinin su'aal ah maad guursatid goormaad guursan rabtaa maxaad u guursan weysay maxaad wali u joogtaa waad gabowday waad duqoday iyo hadallo badan oo aan qalbigayga u rooneen. Waxay tir culeysyadii ayaa igu sii batay markii dambe xiriir fara badan ayaan dareemay maskaxdayda ayaan u yaabay markaan waayo qof bulshada aad ku dhaxnooshahay hadii mar walba ay ku arkaan isku leeyahay waa arin culus. Waxay tiri gabadhan maalmaha ka mid ah anigoo gurigayga ku jira oo qolkayga ku jira
oo mobilkayga iskaga isticmaala YouTube-ka ayaan waxaa arkay muxaadaro sheekh ka hadlayo istighfaarta iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo gabar aan isku xaaladnahay oo guurka intuu ka soo daahay markii ay istighfaar samaysay ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala bariday oo Ilaahay u fududeeyay guurkii. waxay tiri waan baraarugay culayskii wixii aan dareemay oo idil hal mar ayuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iga siimay. waxaan dareemay in albaab aan iga iska xiran aniga aan furan karo oo aniga aan iska dayacay oo ah albaabka Ilaahay inaan xaqiisa aado oo aan baryo oo Ilaahay yahay mid aqbala ducooyinka oo istighfaarta Ilaahay dambiyada ku dhaafo oo raxmadda Ilaahay lagu helo. waxay tiri waxaan bilaabay in aan akhriyo istighfaarta. sidoo kale waxaan akhrin jiray ducadan Allahumma ighfir li warhamni wa'afini warzuqni wahdini. sidoo kale waxay tiri waxaan akhrin jiray suuratul baqara. intaasna waxaan sameyn jiray habeenkii saqda dhexe intaan soo kaco ayaan waxaan akhrin jiray istighfaarta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaan baryi jiray waxaana ku baryi jiray ducadan Allahumma ighfir li warhamni wa'afini warzuqni wahdini. sidoo kale waxaan akhrin jiray suuratul baqara habeen kasta markii ay dadka seexdaan saqda dhexe intaan soo kaco ayaan sidaas sameyn jiray astaghfirullah wa atuubu ilayhi astaghfirullah wa atuubu ilayhi ayaan ku celcelin jiray kumanaan mar. sidoo kale Ilaahay waan baryi jiray Allahumma ighfir li warhamni wa'afini warzuqni wahdini. suuratul baqarana waa akhrin jiray. sidaas markii aan sameynayay muddo 3 bilood ah 3 bilood markii aan akhrinayay istighfaarta aan akhrinayay ducadan Allahumma ighfir li warhamni wa'afini warzuqni wahdini aanan akhrinayay suuratul baqara ayaa waxaa dhacday muddo 3 bilood markii aan joogay in qof shaqada ku cusbaa oo gadaal dambe ka imaaday oo ah qof aad iyo aad u wanaagsan oo aan wanaagiisa la yaabi jiray in uu isoo raadiyay oo nambarkayga soo helay ila soo xiriiray ii sheegay in uu rabo oo guur uu rabo oo waliba guurka uu u diyaarsan yahay oo haddii ay isfahmaan uu waqti badan inuu ka sii dhumo uusan rabin. waxay tiri wiilkan wuxuu ahaa wiil aniga da'dayda ah oo isku meel aan ka shaqeyno oo family wanaagsan ka soo jeedo oo maasha Allah waxay tiri waan soo dhaway waa isfahanay awalba wanaagiisa ayaan la yaabanaa ayay tiri wiilkan waalidkayga ayaan u keenay sidii ayaan ku guursaday alxamdulillah. haddana waxay tiri uur ayaan leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa kadeedkii iyo kurbadii haysta iyo dadka hadalka ay ku dhibi jireen kaga gargaaray muddo 3 bilood ah. 9 sano ayay joogtay markii ay jaamacadda dhamaysay kadib 3 biloodna markii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala bariyeysay oo istighfaar la imaatay oo ay akhrisay suuratul baqara Ilaahay kurbadii waa ka fiiday oo zawj wanaagsan ayuu Alle subxaanahu wa ta'aala ku arsaaqay awlaad iyo uurna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa u siiyay. marka qofkii Ilaahay baryo oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala isku xiro oo duceysto oo gacmaha kor u qaado oo istighfaarsado oo quraanka Ilaahay akhri gaar ahaan suuratul baqara Ilaahay kurbada waa uu ka fiidayaa. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kurbada waa uu ka fiidayaa. Ilaahayna wuxuu yiri ibarya aan idinka ajiibe. istighfaartana waa cajiib waxyaalo badan ayaa lagu helaa guur ayaa lagu helaa awlaad ayaa lagu helaa xawla ayaa lagu helaa meel walba aad ka kurbaysan tahay ayuu Alle subxaanahu wa ta'aala kaaga fiidaya kurbada. sidaas ayuu Alle subxaanahu wa ta'aala gabadhaas nolosheeda ugu qurxiyay oo murugadii heesayna Alle subxaanahu wa ta'aala uga qaaday. waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh qisadeena maanta halkan ay ku egtahay muuqaalka like saar si ay walaalo badan u gaanaan. wassalaamu calaykum. qaybta hoose commentigan aan ku nooleen oo ku soo qorno saliga xabiibkeena Maxamed.